mudan ayaa subax wanaagsan aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo xaadirkiina saaka mudanayaal intaan hawsha gulagelin kelmadar codsiya baan ka hormarinayaa hadda xogay wuxuu inoo sheegay in fadhiga kooramku afar iyo soddon yahay haddii hal mudana baxo uu jabaya shaqana waynu qabanaynaa marka in lagu dadaalo inta aynu shaqada ku jirno inaan kooramka la jabin insha allah bismillahi kariim mudanayaal insha allah waxaynu godagalnay qodobkii koobeed tobnaad ee ajenteena ee arrimaha xuduudaha puntland iyo gobollada sooleysanaag qodobkaas oo aan shalay halkan ka akhriyay minitiskii kalfadhiga afar iyo afartanaad shirkii wada tashiga qodobadii ka soo baxay iyo go-aankii golaha ka dambeeyey oo dhan waxaan soo jeedinay in qodobkaas hawshiisi inta badan dee golahu uu wax ka soo saaray wuu u baahan yahay tabagal shalay markaan anagu mudanayaashaan soo dhex dhignay inaad taa nala qaataanna waa jeclayn laakiin tala soo jeedinteeni shalay waxa ay ku soo urortay in qodobkaas la xisaabtanka xukuumadda la geliyo oo halkaa uu galo oo waxyaabaha dhiman marka xukuumadda lala xisaabtamaya lagula xisaabtamo qodobkaasaan rabnaa shalay oo isla qaadan lahayn laakiin waa kii kooranku jabay in horta saaka isla qaadanno dabeedna aan u gudubno howl maalmeedkeenna inta kale inoo harsan mudanayaal qodobka ajante ee arrimaha xuduudaha puntland iyo gobollada sooleysanaag yaa ogol inaynu gelinno qodobka la xisaabtanka xukuumadda mudanayaal kooranka waxaa fadhiya lix iyo soddon shan iyo soddon mudane waa ogol ciddiidayna ma jirto hal mudane waa ka aamusay sidaas ayaan qodobkaasi uu ku galay la xisaabtanka xukuumadda insha allah bismillahi kariim mudanayaal qodobka qodobkaynugu xigaa ee aynu ku nimi waa la xisaabtankii xukuumadda la xisaabtankii xukuumadda madaxweyne ku-xigeenku waa maqan yahay madaxweynihii iyo wasiiradii inta shaqada badan laga rabaynaa gaalkacyay joogaan waa kuwii muddada shirka dhuusamareeb iyo shirkii gaalkacyaba ku maqnaa qodobkaas hadda ma muuqdo inaynu maanta ayan ka shaqayn karno mudanayaal baa iyaguna shalay soo jeediyey inaan soo hormarayno qodobkii bian oboort iyo db wall oo arrintii dekadda boosaasoo aada looga dayranaya aynu qaadanno ka mudanayaal waad ugu soo wareejinayaa mudanayaasha codsigooda iyo annagaba oo ay noola muuqato inaan xisaabtankii aynaan maanta gudageli karin aynan qodobka soo hormarsanno yaa ogol inaan isla qaadanno inaan qodobka db wallaan soo hormarsanno mudanayaal kooramka fadhiya waa lix iyo soddon shan iyo soddon mudane waa ogol diidma ma jirto amisna waa hal mudane sidaas ayaynu ku gudagelaynaa qodobkeenna ajantaha ee db wall dib eegista heshiiska db wall wasiirkii dekadaha inuu gala hor yimaado si aan waqtiin oga lumin wasiirku hor yimaado oo wixii su-aalaha iyo ee nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekadda iyo heshiiskaasi inoola wadaago uu hor yimaado golaha marka waxaan soo jeedinaynaa mudanayaal inaan isla qaadano inaan wasiirkii dalabno aan u yeedhno kadibna waraaqdii loo qoro golahana hor yimaado berito insha allah bismillahi kariim yaa ogol mudanayaal inaan markaa wasiirka aan u yeedhno kooramka waxaa fadhiya lix iyo soddon ogol waa lix iyo soddon ciddiida iyo cid ka aamusteena markaa ma jirta oo saasuu dhammaan ku yahay waa mahadsantihiin berito subax sagaalka subaxnimo ayaan ballamaynaa wasiirka insha allah minakinu yimaado sidaa daraadeed mudanayaal waxaynoo ballanaa berito subax